waxa maanta si rasmi ah xilka uu kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cismaan Sheekh. Munaasabad gaaban oo ka dhacday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga iyo xubno ka mid ah ururka Nagaad. Ugu horeyna waxa munaasabadan xilka lagu kala wareegay ka hadlay ka mid ah shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu ku hadlisay afka shaqaalaha anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub. Kulli annaga farxad gaar ah noo tahay. Wasaaraddani kulli waxay u baahnayd dumar, waxay u badan tahay baa waxa ka mid ah arrimaha dumarka. Marka aad baan ugu soo dhaweynaynaa warbixinta wasiirkii horena si fiican buu noola shaqeeyey, wasiir fiican oo daacada buu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo xil cusub insha allah biidnillaah, ayaana wasiirkii horena aan u rajaynaynaa. Wasaaraddan haddaan ka yara hadlo, wasaaraddani waxay u shaqeysaa dadka nugul. Waa wasaarad aad moodid inay kooban tahay, laakiin waa wasaarad ballaaran. Waxay u shaqeysaa shaqaalaha rayidka ah, loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahaba, shaqaalaha masaakiinta ah ayay xaqooga u soo dhicisaa. waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Dr. Anna Aden iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdi Daahir Cabmuud. Waxay ka baryayaa in Ilaahay hawsha maanta halkaa markhaatiga ka wadanahay wax farxad leh iyo horumar leh Ilaahay inaga tuso. Aad baad u mahadsan tihiin salaadiinta halka joogtay madaxda dhaqameedka. Ducadoodana waanu filaynaa tooda xoog waliba madfaca weyne waa tooda iyagana waanu ka filaynaa. Qaramada Midoobay, my colleagues from the United Nations and for the international community, I hope that you will work fully as you have done in the past, that you will work fully with this ministry. This is the ministry that needs you. It needs guidance, it needs support, it needs training, it needs technical advice and support, and we expect it. Yurub abi waxa markaati ka tahay in markii aanu u ololeynaynay anigu aan xaafadeeda ku yidhi kuma jiro doorka dambe, markaati bay ka tahay iyadu weliba waxaan ku yidhi adaaba ugu dhow ayaan ku dhahay aniga waxba aniga waxay tusaa oo aniga ha waxbaa wax yar tusoo muusoo madaxweyne noqday umaan arkay. Markaasaan deedna ku yidhi in berigaa hindi oo yar xanaaqday oo wadani gashay ayaan idhi ayaa niyadda ka yidhi anoo daawanaya TV ga ayaan idhi talo halkanay kursi ka heli lahayne ma iska joogto. Horda hinday kursigii waa adigaa helay, xanaaqiina waad ka soo noqotay. Dadku horta waxa weeyaan xilku waa meerto dowlad aan ku farxo oo la dhiso oo taa maanta la dhisay aan kaga farax badanahay ma jirto. Dhanka kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooda muujiyey wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cismaan Sheekh iyo Marwo Hinde Gaadi oo iyadu maanta xilka la wareegaysay, waxaana sharaxday waxyaabaha ay ka qaban doonto inta ay hayso xilkani loo magacaabay. waxaana mahad ballaadhan u jeedisay madaxweynaha xilkan u igmaday Mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaa laba qaybood oo waaweynba ka kooban tahay, oo qaybna waa socialka weeyaan, waa arrimaha bulshada oo dhan, hadday noqoto mataqaanaa xuquuqda caruurta, haddii ay noqoto hadii la ku runyeeyey mataqaanaa dumarka, haddii ay noqoto naafada, dadka kale ee dhibanayaasha, caruurta dabajiifka ah, duruufahaasoo dhan way jiraan. waxaa xusid mudan xoogga in la saaro loo baahan yahay wax la taaban karo. waxaa jira maanta caruurteennu duruufo badan bay leeyihiin. waxaa ka dhacay magaalooyinka caruurtu rabshaday sameeyaan, jeelasha caadiga lagu xidhaa, dhibaatooyin badan bay kala kulmaan. waxaynu u baahan nahay juvenal jeelal gaar u ah oo aynu caruurta aynu kusoo dhaqan celinno, oo aanay dadka waaweynna la xidhiya dhibaatooyinka kasoo gaadhaya aanay kasoo gaadhin. waa waxaan bilaabay ra'yigoogii ama xiriirkoogii, insha allah waan wada dhammaystiri doonaa, waan kala shaqayn doonaa. waayo caruurteenna u baahan, waayo caruurteennu waa xooggii iyo mataqaanaa mustaqbalkii waddankeen, isagoo ilmihii dhisan inuu dib u soo noqdo, bulshadii dib ugu soo noqdo. waalidiintu waxay u baahan yihiin in la sameeyo, maadaama adigu haween aad tahay, xoog baad u leedahay ama aqoon baad u yeelanaysaa ama waxaad u leedihiin khibrad, in la sameeyo guddiyo ama la barn associations la yidhaahdo. haweenka waxay se agtaagayaan ilmihii yaraa oo ay leeyihiin had iyo jeer waa sax, laakiin dee in guddiyo loo sameeyo, tababar gaaran la siiyo si loo saxo, oo intaanay u xirminba ama ay u ogaadaan ilmahooga
dhibaatada qaba guud ahaan waxa weey qaranku wuxuu ku fiican yahay waxa la yiraahdo wadanka hore mara marka isla shaqeeyaan shicibka dawladda iyo civil society-gu marka isku hadaf yihiin waxa weeyaan sidii ay marwadii marwaada adna aadana tilmaamisay waxaanu leenahay cadow badan baynu leenahay inaynu inagu isu tashanaa muhiima waxaa kaloo muhiima si gaar ah oo aan doonaya fariinta maaragtay dadka inaan ugu diro war wadanka madaxweynu wax walba uma qabto dadka ayaa wax qabsada waqtigii John F. Kennedy madaxweynaha noqday yidhi bal dadka soo eeg rayigooga waxay filayeen madaxweynuhu wax walba u qabto kadibna waxaa la yidhi bal sideen dadka uga dhaadhicinaa citizens fiican inay noqdaan qofku inuu ku fikra ayaa laga dhaadhiciyo maaragtay Mareykanka laga dhaadhiciyey inuu dalkaaga maxaad u qabanaysaa waxaynu ogaanaynaa waxaynu jecelnahay dadkaa wax sixi karaa dadka xoogga iyo xoolaha iyo waxay ku jiraan iyo aqoontaba dadka ku jira dadku inay iskaashadaan baa fiican dowladda la shaqeeyaan baa wanaagsan waxa xun tilmaamaba baa wanaagsan laakiin dowladdu iyaduna hadda nidaamkeegi inay hagaajisataa muhiima waa ku faraxsanahay mas-uuliyiinta waana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub xilalka uu soo magacaabay mas-uuliyiinta qaranka waxaanu rajaynaynaa kulli tuuleba waxa fiican qofkan de nationalka ee mas-uulka loo soo mataqaana loo xil saaray xil isagu xilka male laakiin xilka qaranku u hayaa laakiin ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xilkan igu asturo aniguna waxaan awooddayda saari doonaa dhammaan dadku waa dalkaygii dadkuna waa dadkaygii in aan wixii karaankayga ah iyo wixii aan la garabsan karaba halka la doonayo haddaan gaarsiin waayo aan ku dhoweeyo biidnillaahi tacaala waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo madaxweynuhu runtii qurbajoogtu marka ugu horeysa waa dadkii qarankan aan odhan karo waxay aasaaseen in dhidibada loo taago waayo haddii aynan ku tiirsanayn qurbajoogta qarankeennan runtii mayna soo gaadhnayn maanta halka aynu joogno iyaga ayaa dhammaan inta badan bulshadeenna soo kafaalo qaatay sharaf iyo maamuus ayay ka mudan yihiin intii aynu xukuumadaha noqonayna iyaga ayaa xukuumadaha garab taagnaa waan uga mahadnaqayaa runtii hase yeeshee waxa la yidhi ninka cadka maxog baad ugu dhiibtay mise xog la-aan waxay ku wacan yihiin inay wax taraan laakiin iminka halka la marayo waxa loo baahan yahay waxay ka fikirayaan waxa ay ku ogaayeen inay yurub iyo ameerika ay ka socotay iyo austreeliya laakiin madaxweynuhu wuxuu ka fikiray qof xogogaal u ah maanta qaranka soomaaliland muxuu u baahan yahay maxaa dhibay maxaan la qaban karin maxaa wax laga qaban karaa taas buu ka fikiray laakiin waxaan leeyahay marnaba lagama kaaftoomin qurbajoogtu iyaguna wixii ay dadka tari jireen waxay dalka tari jireenba yaanay joojinin dalku waa dalkoodii dadkuna waa dadkoodii intaa waxaan leeyahay qurbajoogta ayaan leeyahay run ahaantii waqtiga oo gaaban dartii waxaan jecelahay inaan hadalkayga soo ururiyo waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay hay-adaha dibaarmentiga la-ah wasaaradda ee goobtan jooga hadday yihiin qaar maxilliya iyo qaar national aba international aba waxaan leeyahay shaqadeennu insha allaahu way inoo bilaabi doontaa marka aan xilka la wareega dabadeed si gaara ayaynu u kulmi doonaa biidnillaahi oo wixii inaga dhexeeya aynu halkii ay marayeen uga ambaqaadi doonaa gabagabadiina wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada cismaan sheekh iyo marwahinde gaadi oo ah wasiirka loo soo magacaabay wasaaraddeni ayaa isla munaasibadan xilka kula kala wareegay liibaan cismaan cali telefishinka aerial magaalada hargeysa